markana dhadhaab ayaan tegaynaa. Isku soo baxyo lagu taageerayo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka dhaceen xiriyaha qaxootiga ee dhadhaab. Haddaba waa kan wariyaha RTN Bashiir Gaaxnuug oo halkaasi hargalka kaga soo waramaya. maasanid farxiya cabdalla muumin adiga daawadayaasha RTN ba waxaan idin leeyahay hadgal wanaagsan. Hadalhaynta xiriyaha dhadhaab ayaan maanta ku eegaynaa taageerada loo hayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ay jiraan isu soo baxyo ballaadhan oo mug iyo miisaan leh, isla markaana ka turjumaya jacaylka iyo taageerada loo hayo hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali khayre. Ujeedka ayaa ahaa in shacabweynaha soomaaliyeed ee ku nool gudaha xiriyaha dhadhaabi muujiyaan jacaylka iyo kalsoonida ay ku qabaan dowladdooda. Dadyogan oo ku dhowaad ku noolaa gudaha xiryaha dhadhaab 28 sano ayaa haatan garwaaqsaday in la gaadhay xilligii ay dib ugu laaban lahaayeen dalkooda hooyo, waxayna sheegeen in la joojiyo kala qaybsanaanta siyaasadeed ee ku salaysan qabiilka iyo qof jeclaysiga. Aradooda waxay u dhigeen sida tan: dhagaxley, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Ninkii wadaniga ahaa mar aan wax ka tagay wuxuu yidhi, dadkaygii rogmee xasuuqmay, kuwaa magafaha dilaayay, barkood saxaraha dilaayay, kuwa xabsiyada daboolan loo harka ku diiranayay, dalkooda anoogna keenin. Doqonow ka daa, warhooy doqonow ka daa, inaad kala qoqotaa ka daa, hooyaa daashaya ka daa, dhiig baa daataya ka daa, ka daa ee walaal ka daa, haddaba daba qaboo ka daa, haddaba daba qaboo ka daa, danteennu midoo u daa, inaan isdilnaa ka daa, diinteennu mid qura u daa, diinteennu mid qura u daa. Soomaali waa mid, annagu marka qaxootigan aad arkaysiina saddexda xaro soo dadkii Soomaaliya ka yimaada oo dhammaan kuma jiro, ma cid ka maqan baa jirtaa? Qofba qofku ku dhegaya qabiil iyo intuu kaliya soo uma kala buuxo, soo isma jecladiin. Annaga dadka dibadda jira ee beenta dadka ku faafinaya ee dadka kala qoqobay waan ka soo horjeednaa. Waxaanahay mid qorax la taagantiin ma aragtiin, ilmihiina dhibka haysta ma aragtiin. Nin ilmihiisa barafka jaketka ka xirto ayaa wuxuu leeyahay annagoo reebel ah, ree hebel ma nihin. Waxaanahay Soomaali, waxaanahay nabad iyo nolol, waxaanahay nabad iyo nolol. Waan ku soo daalnay oday boorso qaata, waan ku soo daalnay dad nala kala qoqobo, waan ku soo daalnay arrintaas. Waxaan leenahay Soomaali waa mid. Mudana ra-iisul wasaare, mudana madaxweynaha maxamed cabdulaahi farmaajo iyo xasan cali khayre, dadkaa qoraxda tuman waa wadaniyiin. Hadalladiina bay ku soo kaceen, waa dad wadaniyiina. Wadnahooda wuxuu quutaa hadalladaad ku dhaheeseen, hadalladiinii oo ahaa wadaniga maalinka la dhiirigeliyo ayaad arki doontiin. Waxaad maanta dhiirigeliseen wadaniyiin ilaa iyo saddex maalin. Arrintan waan ka shaqaynayna annagaa isxilqaanay, annagoo dhallinyaro ah dal iyo dibadba. Waxaan taageersana dowladdanada, waxaan diidannahay cid kasta oo Soomaali kala qoqobayso. Waxaan u amuunqabnaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo xildhibaan weligeen maan aragnay oo Soomaaliya. Waxaan ka ahayn daahiy iyo aadam raducale maan aragnay oo Kenyana. Okay, 30 sano ayaan meeshan qaxooti ku nahay. Annaga Falastiin miyaanna? Ma Falastiin baanna? Soomaali baan nahay annagaa qabiil qabiil isu dagaalay, haddana waynu heshiinay Soomaa. Warbal gacmaha isqabsada, wargacmaha isqabsada, waxaan codsanayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo afhayeenka baarlamaanka, waxaan ka codsanayaa oon il naxariisla kaga codsanayaa aniga oo ku hadlahaya magaca xiryaha qaxootiga leaderskooda jeermaanadooda, anigoo ku hadlahaya afkoodii uu hulligood saddexda xere qaxootiga iyo macalka kuma magacaygana uu yahay kayse colo wadawaa in ay noo imaadaan ayna arkaan. Horta waxaan qabna sidii gabdhihii iga horreeyay sheegeen. Lambar 1, lambar 2, meeshan waxaa jooga macalimiin, meeshan waxaa jooga dibloma, meeshan waxaa jooga jaamici, meeshan waxaa jooga kuwa dibadda ka imaaday, meeshan waxaa jooga injineero. Waxaan u baahannahay 100% farmaajo iyo khayre waan taageersannahay. Waxaan ka codsanaynaa inay iyaguna sidaan noo taageeraan oy jib noo celiyaan. Waa middayda labaad. Midda ii saddexayso, scholarship baa la bixiyaa sanad walba. Dowladda Shiinaha bixiso, dowladda Norway baa bixiso, dowladda Canada bixiso, dowladda Ingiriiska bixiso. Haddaan nahay Soomaalida qaxootiga Kenya ku ah, ma hela scholarshipka. Hal mara oo uu joogay ninkii la dhahayay safaaradda ka ah Cali Americo, yaa wuxuu na siiyey shan ruux lix ruux waxay ahayd maaqani, waa Turkiga dad loo qaadayay. Waxaan si il naxariis la oga codsanayaa dhallinyarada qaxootiga opportunitiga ma wada helaan. Kenya wax way noo qabatay, Kenya qaxooti wax way noo qabatay,
أو عبينا برتي لكن نمو هذا سينكر تو جامعات وحن عطسنا يا إسكولا شبكة مامون قبل هذا الله سيو من لا يجينا نسيو ولا ما يقول يا عزلين ولا يقول يا عزلين سلام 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 danka kalena waxaa jiray suugaan iyo heese ka turjumaya isku duubnida iyo midnimada Soomaaliyeed oo ilaahay goona ka madigacdo uma gado shisheeyo kiriga hodanka hoy hoy ciidada garka hoy hoy maantiyo gumaysigu maantiyo gumaysigu labanaada garabiya geesiyada ku doorte Bashir Gaxnuug RTN hadgalka xiriiraha dhadhaab